maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta soo gabagabeysay dhageysiga garmaqal gal dacwadeed ay si wada jir ah eedaysanay ugu wayihiin Maxamed Ibraahin Cali, Ilyaas Maxamed Xasan iyo Cabdullaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan oo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Jubbaland uu ku soo eedeeyay in ay si wada jir ah uga wada qayb qaateen Allaah u naxariistay dil magaalada Kismaayo loogu geystay Sheekh Cabdullaahi Talab sanadku markuu ahaa 2016 gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland gaashaalada dhexe Bashiir Maxamuud Xareed ayaa ugu horeen furay kal fadhiga maxkamadda fadhiga saddexaad ee maxkamadda taariikhda 17 bishii 4 2024 fadhiga maxkamadda waxaa la horkeenay saddexda eedaysane ee kala ah Maxamed Ibraahin Cali Sadan Jir ah kana Xaliima Maxamed Ibraahin ku dhashay degmada Waajid ka tirsanaa Al-Shabaab Ilyaas Maxamed Xasan Sadan Jir ah ina Maryam Cabdullaahi Cismaan ku dhashay Ceelbuur ka tirsanaa Al-Shabaab eedaysanaha saddexaad Cabdullaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan Sadan Jir ah ina Dahabo Maxamed Nuur ku dhashay Kismaayo ka tirsanaa Nabad Sugidda Jubbaland labada eedaysane hore ku eedaysan 434 213 214 221 iyo 222 iyo aayadda 33aad suuratul Maida eedaysanaha saddexaad ku eedaysan 234 213 walaa akhriyay 721 214 farqada labaad qolaha 21 gacansiin jahayn buu ku eedaysan yahay gacansiin iyo jahayn ka qayb qaadasho waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed ehelada marxuum Sheekh Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Sheekh Darab oo loo yaqaan Sheekh Darab falkaas oo dhacay 1-6 kana dhacay Kismaayo Sundus saacadda markay ahayd 8:00 ee maalinnimo maxkamaddu inoo furan tahay gaashaalada dhexe Ismaaciil Cabdi Cali xeer ilaaliyaha ciidanka Jubbaland oo maanta soo gabagabeeyay garmaqal eedaysanayaasha maxkamadda ka soo hormuuqday ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha kale ah Maxamed Ibraahin Cali Ilyaas Maxamed Xasan ay ku xukunto qisaasta marxuum Sheekh Cabdullaahi halka eedaysanaha saddexaad Cabdullaahi Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan lagu eedeeyey inuu gabaad siiyey islamarkaana dhagarqabayaasha ka caawiyey fulinta dil marxuumka ayuu sidoo kale xeer ilaaliyuhu maxkamadda in ay ku xukunto qodobka lagu soo eedeeyay degmadan gudoome iyo garsoorayaal labadan eedaysane waa labadii nin ee magaalada timaaday inay macallinka u dilaan inay sheekha dilaan wayna dileen qasadkooda iyo safarkoodina waxay rabeen inay sheekha dilaan wayna dileen maxkamaddana waxaan horkeenay cadeymo ku filan oo sheegahayo in ay dileen oo uu ka kow yahay oo maan horkeeyay laakiin codkiisi sheekh oo safar ku maqan way yaan qadka soo gelinay weyna dhageysatay inay marxuumka laba nin dileen labada ninna ay carareen oo mid wajigiisana arkahayay oo uuna ahaa nin dhalinyaro cas markii la isku xidho safarkoodii iyo intii magaalada ay ku dhumaalaysan hayeen ama ayagu hashagtaan ama staff ama inay dilaan hashagtaan cadaymaha iyo qiraacada markii la akhriyo waxay sheegaysaa in ay labada eedaysane inay marxuumka dileen lana soo qabtay oo ayagoo cararay magaalada baxsada la soo qabtay haddiisan marxuumka aysan dilin sidii dadka kale iska socday ayay ahaan lahaayeen marka labadan eedaysane marxuumka way dileen waxayna ka mid yihiin argagixisadana ka mid yihiin argagixisada lafteeda ayaa ah dambi oo qofka galaa ee ka mid noqdaa weliba hub qaada oo u dagaalamo ayaa xukunku isugu yahay in la dilo taasi waxaa isugu darmatay ayagoo safar dheer masaafo dheer usoo galay inay magaalada culimada ay laayaan wayna dilan labaduna way ku cad yihiin sidaa daradeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay labadan eedaysane ay ku hesho ciqaabta aan ku soo eedeenay ayagana ay qiraal u yihiin kuna xukunto kuna fuliso qisaastii marxuumka ay dileen
halka eedaysanaha saddexaad ay ayagu sheegayaan in uu magaalada soo galiyay guriyada uu dajiyay cuntada uu siinayay marxuumkana uu tusay maalinta la dilayay uu tusay si waafaqsan xeerka uu sheegayaa 199 xeerka habka ciqaabta iyo 192 in ruuxa lidka ku eedaysanaha in uu ku noqon karo cadeymo haddii la helo cadeymo dheeraada taasna waan keenay koo waxa ahaa eedaysanaha saddexaad cabdullaahi wuxuu keensaday maqraatigiisa ayaa lid ku noqday wuxuu la sheegay goobtii falka uu ka dhacay in uu geeyey waa goobta uu asagu lahaa eedaysanuhu ma tegin waxaan keenay dad kale oo meeshaas fadhiyey maqaxida hor fadhiyey oo cabdullaahi uu maray asagoo meesha socdo waa iyagana cadeeyey inuu maalinta ayada cabdullaahi meesha maray halka asagu uu leeyahay ma tegin waxaan kaloo maxkamadda hor keenay oon ku kabinaa labadan eedaysane labadii nin meesha joogay ee imtixaanka ilaalinayay oo sheegay cabdullaahi hubaysan inuu saddex jeer u imaaday meesha oo uu yidhi xeradaan rabaa inaan gabo la yidhina qofka dhig oo gal oo uu diiday oo uu baxay sidaa markii laysla akhriyo waxay sheegaysaa inuu cabdullaahi doondoonayo inuu dilo marxuumka inuu dilo wuuna dhacay wuuna dilay sidaa daraaddeed maxkamadda saraftale waxaan ka codsanaynaa maadaama cadeymo aanu keenay oo cadeymaha ay yihiin qayb makhraatigiisa uu ku furay qaybna ay kuwa ku furayaan qaybna aan makhraatiyaalkan hor keenay inay dembiga aan ku soo eedanay ee ku cad in ay ku hesho maxkamaduna ku xukunto ayna ku fuliso maxkamaduna mahadsanta gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka jubbaland gaashaan la dhexay bashiir maxamuud xareed gabagabadii eedaysanayaasha maxkamadda ka soo hormuuqday weydiiyey waxa ay maanta iyo maxkamadda ka codsanayaan horaad u warantay oo macnihii macluumaadkan iyo hawshan horaad uga warantay saaka marka maxaad codsanaysaa oo maxkamadda ka codsanaysaa waxaan ka codsanayaa maxkamadda yacni wax aanan geysanin inaysan macnaha ee dulmi aysan igu xukumino hadda inaan la socdaa shabaab ahaa ee igu xukunta maxaa codsanaysaa marka waxaan codsanayaa anig maadaama aan ilaahay ku horreeyay maanta aan maxkamad saaranahay waxaan codsanayaa waxa aniga ahayn mise aniga aan geysanin in laygu xukumin wixii aniga aan meeshay la ekaadaan qeybtii aan ku lahaa un la imariyo sharciga intaasaan codsanaya cabdullah maxaa codsanaysaa kamadambeysaaka gudoomiye waxaan codsanayaa inaan cadaalad helo kolley muxuu ahaay wixii dacwadeeda iyo markhaatiyaasheedii waxa dhan maxkamadda horteedaan keenay waxaana ugu dambeyn fadhiga maxkamadda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka jubbaland gaashaan la dhexay bashiir maxamuud xareed fadhiga maanta intaasu noogu eg yahay go-aanka maxkamadda dmsasodoladilayaraa shirwaa cumar warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo.